munaasabada oo aad mise heer sare loo soo gaadsiiyay isla markaasina ay ka soo qayb galeen bara saabka gobolka Awdal duqa degmada Borama masuuliyiinta shirkadda Somtel iyo dahabshiil gobolka Awdal culimaadiin aqoonyahan iyo marti sharaf munaasabada lagu soo marti qaaday iyadoo munaasabadan ujeedadeedu ahayd Daahfurka adeega ee dahab ee lacagta la sugu diro munaasabadan ayaa waxay ka dhacday hoteelka rais ee magaalada Borama ayaa waxa uu goorayntii ka hadlay gudoomiyaha shirkadda dahabshiil ee gobolkani Awdal mudan Ismaaciil tiriraj iyo gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal mudan Cabdiqani Cali Xasan waxayna hoosta ka xariiqeen runtii maxaa baaleega shirkadu waxa maxaa kula ka bilowday maxaa kula Soomaaliya 2014 ayaa maxaa kula xalsi maxaa kula xaweeye oo bilaawde maxaa kula xaweeye ah maxaa kula si furan ilaa adeegu maanta maxaa kula ka jira dhamaan maxaa kula xaweeye degmooyinka Soomaaliya oo dhan ilaa iyo cabdo ilaa iyo maxaa kula xaweeye ciiriga inta Soomaaliya maxaa kula waxa weeye waxaan kula hadlay technology-ga wuxuu ku dhisan yahay system-ka ida waxa weeye waxaad ogtihiin waxaan kula hadlay system-yo kale oo hore oo money transfer bank money transferring ay soo mari jireen taasi markaan eegnay baahiyaha kala duwan aan eegnay ee dadka bilaadanka ahaa shakhsiyaadka macaamiisha lagu xiray inay waqti ku yareeyaan ama hawlo badan ay haystaan iyagoo doonaya inay lacagaha diraan taasi ayaa u sameeyay inuu soo qofkiisa jooga taa badan aan ka bixin waqti badan aan ku bixin ustoosa uga dhigi karo boobkiisa taasi ayaa u yaal ku antay waxyaabaha badan ee diga kala duwanaan sidoo kale kale sidoo kale waxa marka aan ku soo dari doona adeegga markaasi kaasi oo noqon doona online shops sidoo kale waxa yaguna halkaasi kaalay Suudaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo xildhibaan saaraha Axmed Cabdillaahi iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jiray aqoonyahan culimaadiin waxana qaarkood hadalladoodii ka mid ahaa adeega cusub oo run ahaantii dadweynaheena ay kaga fursan doonaan waxyaabo fara badan oo ciriiri ku haya noloshooda waan idin mahadnaqanaa waxaan leenahay halka ka sii wada wax kale oo fara badan waan idinka fadhinaa oo lacagta aynu kaydinayno dadka aan gelinno oo dadka horumar gaarsiino waa ay qofka maanta wax siisaa waxba madka se u qaadanayaayo firtoona uu ka maraynyahay laakiin haddaad tiraahdo ma walaalkayo qabso oo aynu ka kurnaa lacagtaas way kastoo ku shaqayso ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Borama mudane Salebaan Hassan Xadi iyo bara saabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Ayir waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waa horumar soo kordhay oo taa hadalkeeda ku dheeraan maayo nin walba meel buu ka dhacay halka anigu xaqiiqda markaa ka hadlo maanta Ilaahay ayna wa barakeeyeen safka hore waxa ku jira ganacsatadii iyo salaadintii hoggaankii dhaqanka safka hore taasi daabshiil aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa adeegan cusub ee uu inoo soo dirsay ee uu keenay waxaan rajeynayaa mid bulshada wax u tar weyn u yeeshay inuu noqdo